kulan ay isugu yimaadeen baahda waaxda waxbarashada magaalada madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ujeedku ahaa in la ogaado sida u wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahoodu ay dhigtaan iskuulada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Aqoonyahan Maxamed Xaad oo u shaqeeya waaxda waxbarashada ayaa markii ugu horreysay uu ka hadlay xafladda la isugu yimid ayaa waxa uu ku xeldheeraaday in ay wada shaqeyn joogto ah yeeshtaan baahda waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Mareykanka. Isagoo goobtaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: maanta waxaan doonaynaa in Soomaali ahaan aynu u wada hadalno bisraaxa. Runtii danteennii guud way maqan tahay, meelay taalana ma garanayno, ama xagga ahaato ama halka ahaato. Marka cidii ay inuu fikrad ku jirto way idiin furan tahay. Macnihii kelmadda idaqsay waxay ahayd macnihii inay dowladduba imaato iskuullada oo koorka ka qaadato oo markaa lagu gaasgareeyo cunugaas inuuba jeel aadaayo. Haa, qofku waxaa laga yaabaa bini'aadanka inuu waxbarashada ku xun yahay, laakiin uu jaalanti kale leeyahay oo wax kaleeto uu samayn karo. marka taas waxaan ka codsanayaa dadka nagu aqoonta dhaama inay nooga kordhiyaan. Midda saddexaad, anigu Soomaali baan ahay, idinka dhanna Soomaali baa tihiin. Waxaan idin ka codsanayaa dalkii inaan la ilaawin. Shirkani waa shirki, barnaamijkan waxaan u qabanaa waalidka inay ogaadaan howlaha ka taagan wasaaradda. Muhiimadeeduna waxa weeyaan sidii loo wada hadli lahaa, war maxaa inoo dana, war maxaa awlaadeenna ay u baahan yihiin, war sidee baan ula xidhiidhnaa wasaaradda haddii dhibaato timaado, war halkee baan wax ka qaadnaa, ayaanu la soconnaa, ayaana hogaaminaya. Howlahaas oo dhan ayuu shirkani ayay tahay muhiimaddiisu in lagaga hadlo. Marka waxa weeyaan waalidku mar alla markiina la ii yeedho insha allah la yidhaahdo warkaale ay ka soo qayb galay shirka soo dareera. Waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ku nool ayaa sanadihii dambe ku baraarugay. Wallaahi waxbarashada horta waxa weeyaan awlaadu dhibaatooyin badan bay la kulmaan, waalidku ayna la socon ayaa jirta. Waxaa ka mid ah ilmihii oo suspended laga dhigay oo iskuulkii laga fadhiisanayay oo waalidku una ogeyn. Waxaa ka mid ah caruurtii oo laleeyahay maanta warkaale ayaa shaqeeya, mise masaxa qaar la yidhaahdo warsadan u qabta howlaha, qaar iyagoo graduationkii gaadhay oo u malaynaya waalidku ilmihii una graduationay, ilmihii laakiin graduation unaba ku jirin ba graduationka listiga uu kula jirin baa jirta. Waxyaabo badan ayaa educationka isla yaabaarinta ahaan as hooy ahaan aniga xataa aana fahamsaneyn markii aan dhexgala ogaaday shirkan muhiim uu noo yahay. Aniga horta khaasatan muhiim uu ii yahay waxyaabo badan oonan ogaan jirin oo dhulkayga. Aniga Soomaali ahaa iskuul waa ka dhigtay meel elementary, middle school ilaa high school, laakiin sida halkan way kala duwan tahay. Ama nin walba de wixii ku jira uu maskax u hayo uu la yimaado lawan u wada samayn oo laga wada hadlo. Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta goobta kulanka joogtay, waxaana si qoto dheer ay ugu xeel dheeraadeen xaaladda waxbarashada ee ka jirta gobolka, iyagoona sidoo kale yidhi in ay sii xoojin doonaan xiriirka mas-uuliyiinta waaxda waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalintoodu iskuulladu ay dhigtaan. Hadalladooduna waxaa ka mid ah rabaa waalidiinta laba qodob inay idhaahdo: number one, macaabilka waalidka iyo ilmaha baa haddaad rabtaan ilmaha inaad wanaajisaan, taasaa asal u ah ilmaha. Qodobka labaad oo aan isleeyahay, hala fiiriyo aan waalidku ay dib u fiiriyaan ilmaha, rabitaankooda boqolkiiba boqol yaa la sii dayn, laakiin boqolkiiba sideetan ha la sii daayo. Maxaanu leeyahay saas, ilmaha wax badan oo ay rabaan ha loo yeelo. Mohamed Abdillaahi Axmed, Telefishinka Star TV.